wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxay markii ugu horreysay sheegtay in 24 saacadood oo xidhiidha magaalada muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ee soomaaliya oo dhan laga waayay hal kiis oo cudurka coronavirus, si ay sheegtay wasaaraddu. Wasaaraddu waxay sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii yaraan 6 kiisaska coronavirus, taasoo ugu dambeyntii keentay in hal kiis laga waayo soomaaliya oo dhan 24 saacadood ee laga soo gudbay. Kiisaska coronavirus ee muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey si gaar ah u sii yaraanayay, waxaana muddooyinkii dambe kiisaska u badanayeen gobollada dalka. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli dalka oo dhan laga bilaabayo qaadashada tallaalka xanuunka coronavirus, waxaana dhowaan wasaaradda sheegtay in qaybtii 2aad ee tallaalka la keenay gudaha waddanka Soomaaliya. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaana waxa u dhignaa sida tan: tirada 24 saacadood ugu dambeysay laga baaray COVID ayaa waxay guud ahaanba gaadhayaan 700 qof, waxaana laga helay 0, waxaana laga waayay guud ahaanba dhammaantood. Bogsashada ayaa waxay sheegtay wasaaraddu inay gaadhayso 12 ruux. Tirada guud ee laga helay ayaa waxay gaadhaysaa guud ahaanba Soomaaliya 14,797 qof. Bogsashada ayaa waxay gaadhay 7,016 qof, halka dhimashadu gaadhay tirada guud 747 ruux. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada. Xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.